shirkii garowey aan hadda uga nimid laba casho ka hor kuma dheeraanayo shirkaas. Shirkaasi wuxuu ku soo dhammaaday runtii wax wanaagsan. Lama rabo wax daran in la sheego ummadda Soomaalida, waa in loo sheego wax wanaagsan. Waxa wanaagsanna waxay ahayd in madaxda qaranka isu timaado, inay tashato, inay wada hadasho, inay iscalool xaarato haddii ay jirto cabasho in laisu sheego. Annagu waxa aan soo jeedinay in shirkaasi looga hadlo arrimaha amniga, bacdamaa amniga uu noo yahay muhiimadda koowaad ee dowlad goboleedyada madaxdoodana ay qayb ka yihiin national security council. Arrintaasi waa na lagu diiday. Waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa marka hore siyaasadda laga heshiiyo. Ma xuma siyaasadda in laga heshiiyo, macnaheedu waxay tahay waa dood furan. Iyadoo ay saas tahay, dood furan umaynan daynin. Waxaan qaadanay mawduucyo muhiim ah oo loo baahan yahay in laga wada hadlo. Markii aan meeshii isugu nimid oo la yidhi waxaa laga hadlayaa siyaasadda guud ee dalka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, waa arrin fiican weyn. Waa la iscalool xartay, waa la wada hadlay, qof walba fakarkiisu maaragtay keenay, waa kala qaadanay fakaradii. Prime Minister-ku wuxuu keenay qorshihii iyo wixii loo baahnaa in laga hadlo. Wuxuu keenay dhowr shuruuc hindisa sharciyeedyo loo baahan yahay inaan kala tashan iyaga oo go'aan wadareed laga gaaro. Waxay ku bilaabeen waxaa loo baahan yahay madal iyo forum ayaa loo baahan yahay. Ma xuma in la wada tashado, laakiin forumku muxuu ku dhisan yahay? Structure ayuu leeyahay. Hadduu structure leeyahay, waa inuu sharci leeyahay. Maxaa yeelay structure hadduu leeyahay, waa inuu guddoomiye leeyahay, waa inuu secretary leeyahay. Annagoo tix raaceena dastuurka qodobkiisa 52 oo ka hadlaya xiriirka wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waa sax in xiriir joogto ah oo iskaashi ah la yeesho oo sanadkii mar la kulmo. Laakiin meel ay kaga taalo golo in la sameeyo kuma ay jirto. Marka waxaan ku talinay in mar walba la isu yimaado annagoo wada tashanayna, laakiin aan la samaynin madal. Maxaa yeelay madal waa la soo arkay, hadday wanaagsanayd iyo haddaysan wanaagsanayn labadaba. Arrintaasi waan ugu yar adkaatay. Waxaan u gudubnay doorashooyinka. Doorashooyinka waxay qabaan walaalahay, waxay qabaan in dib loo soo celiyo oo gacantooda lagu soo celiyo. Hadda doorashadan waxaa looga hadlay baydhabo oo si fiican looga munaaqashooday kulligeen aan wada siixnay moodalkii electionkaas uu noqon lahaa. Wixii technicality ahna waxay u taallaa golaha shacabka u taallaa. Golaha shacabkana iyaguna waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadu dad matalaya. Wixii loo baahan yahay in la bedelo waxaanu ku nidhi halkaas ha laga saxo. Annagu haddii aan keennay in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeedna aan awooddoodii aan gacantooda ku soo celinayno, wixii hadda ka dambeeya waxaa iska leh sharciyeynteeda, golaha shacabka iska leh. Idinku bacdamaa aad ku leedihiin wakiillo, u soo sheega wakiilladiinna sida ay wax idinla tahay la wadaaga. Arrintaasna xoogaa way nagu yar adkaatay. Waxaan u gudubnay arrin kale oo ka jirta galmudug. Arrinta galmudug waxaa aanu ku talinay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay maxaa la yidhaahdaa extension ama waqti kororsi, waxaanu ku nidhi waqti kororsi waxa weeye waxaa ka horeeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyada kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudugna waa nagu raacay. Laakiin markii uu tashi geliyey waa isbedelay. Annagu ujeedadeena waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujino inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Sidaad ogtihiin, wax yar kaftanaan ku darsadeen, sidaad ogtihiin qofku hadduu xanuunsan yahay saddex process yuu maraa, saddex faces, saddex wajuu maraa. Weji waa inuu aqbalo horta inuu xanuunsan yahay oo cisbitaalka aado oo lugihiis ku dhaqaaqo ama la geeyo meesha uu yidhaahdo waxaan u baahanahay xaaladda inaan ogaado. Stageka labaad ama wejiga labaad
وإن لا فيري حالديس مدرك وقبه إيوه حالده وكجره سيده وحنطه هاي أما سيده لو داوين كرو داقنوسيس يالي هذا بيبتا سيده حاد وحوية مركا لو قاد عذر كيسة وحا الله قراه داو أما بريسكريبشن أيا الله قراه أرنتا قل مدرك مركا انكاها الله أرماها كالقار ويه وارغني ديبك جره وادقي سني diagnosis yar sameeyay oo waa barney waxaan ogaanay in loo baahan yahay in la wada hadlo dadka gobolka degan dib u heshiin loo sameeyo ka bacdina doorashadii la galo madaxweynaha walaalkay ma aqbalin daawadi ma qaadan marka hadda choice ku qof markuu meel yimaado yiraahdo waxaan u sanahay la ogaado oo daawada la siiyo choice ka iska askare isaga askar inuu qaato daawada inuu diido laakin hadii la diiri galmudug lama xalin waa la xaliyay laakin waqti kororsi oo intaas ka badan waxaan u aragnay inay u baahan tahay dadka reer mudug iyagu inay ka gaaraan go'aanka inay ka gaaraan oo ay wada fariistaan oo ay wada hadlaan oo la heshiiyo ka bacdi process la galo ee la kaysaas looga gudbo walaalayaal walaalayaal waqti ku darsasho iyo waqti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan maaha waxaana loo baahan yahay haddii waqti qof walba la doortay waqti weeg yahay hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka xaqiiqatan ma doonayno hal maalin lagu daro maxaa yeelay waxay abuureysaa kalsooni darro waxay furu waxay noqonaysaa xarig furtay haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay laakiin waa inay noo noqoto xeer hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan hal maalinna ku darsan hadday tahay dowlad goboleed hal maalinaysan ku darsan qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado waqtiga saxa oo election ka jira uu isku diyaariyo marka ummadana kalsooni dhexdooda laga abuuro.